qiyaartan waxay isugu timid inay halkan ku muujiyaan cabasho ku saabsan kursiga 144 oo doorashadiisa loo madlan yahay inay dhacdo 25-ka bisha. Waxaan isla wadaagnay walwalka aan ka qabno inaanay doorashadu daahfurnayn, in aysan meelna ka waafaqsanayn habraacii lagu heshiiyey shirkii ku soo dhammaaday Muqdisho 3-9 bisha January. Waxaan isla wadaagnay in ergooyinkii iyo odayaashii aan si daahfuran loo qorin aanay qabiilka isimadiisa iyo waxgaradkiisa iyo nabadoonnadiisu ergo iyo odayaal iyo civil society aysan ka warqabin si gaar ah loogu qorayo musharax ka mid ah musharaxiinta. Arrintaasi waa ka digaynaa, waxay dhalaysaa cawaaqib xun. Meelna kama waafaqsana wixii lagu heshiiyey, meelna kama waafaqsana wixii ay sugeysay bulshada Puntland. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo aan ognahay inay rag odayaala oo reer Puntland yihiin inay arrintaa ka feejignaadaan, inaysan noqonin shahaada suur markhaati been ah u fura dad gaar ah. Waxaan ka digaynaa in arrintaasi aysan noqonaynin arrin dadkani ay iska qaataan oo ay sidaa ku dhammaata. Dad international community-ga oo aniga aan ka mid ahaa dad markii shirku soo dhammaaday kulamo gaara la yeeshay, waxyaabihii aan konsaanka ka muujinay oo aan la wadaagnay kuwa qaybo badan oo ka mid ah ayaa ka muuqda shaqada hadda socota in la baalmaray. Wixii lagu heshiyey waa la baalmarsan yahay. Xero military oo aan dadku geli karin baa lagu qabanayaa doorashada. Dad gaara ayaa shaqada wad lama dhegaysanaya isimadii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo murashaxiintii kuraasta danaynayay. Waxaan leenahay guddiga doorashada arrintaas ha ka feejignaadaan. Maantay markii aanu damcanay inaanu kulamo yeelanno hoteelada magaalada, dhammaantood intaanu tagnay waxay noo sheegeen in warqada loo qeybiyey inaan shirar lagu qaban karin, oo ay wasaaradda amniga iyo arrimaha guduhu warqada u qeybiyeen ay uga digayaan hoteelada inaan shirar lagu qaban karin, sidan oo kale yacni looga dacwoonayo wax isdabamarinta socota. Waxaan leenahay wasiirada gaarka oo wasaaradahaas maamula haddii ha ogaadaan inaanay dadku sidaa ku aamusaynin, waliba dee anigoo kale oo xisbiga wadajir oo 5 sano fahad iyo farmaajo aamusin waayeen inaan reer koraadku aamusin karin, waa aanu annagu afkaartayadan cid walba la wadaagayno.